احمد فرح واي برادر حالد كورن جوجل واس دي احمد فرح واي برادر وا كيو كلا دغن اي جا ما حد اي ور حالكا واس دي انت حق ما تم غش ام كوفي انا ولاي برادر الحمد لله خير ما هاي سام هاي سا حالد كورن جوجل واس دي وان كان ما تم حانك شيت تلف كور جدا وانا عندهم بشتا وحانا ساحل شوي hello ha brother your new telephone ka yidna hadana daba yang stay your ha ka was the libah fadlan aniga oo ahmed faarax waxaan ku qulad talinayaa in aad isticmaalin taleefankaaga waqtiga uu ku jiro dabka maxaa yeelay waxa ka dhala kara halisiya noocaana fariintan waxa ugu talagalnay dhalinta Soomaaliyeed maadaama maalmaha dambe ay dunida ku soo badanayeen dhalinyaro isticmaalaya taleefanka asagoo dab ku soo jiro hadii ay dhacdo inaad u baahato taleefanka waxaan ku qulad talinayaa inaad taleefanka ka bixiso dabka muqaalka leeg saar siina share garay si asxaabadan uga faa'iideystaan like share comment